marka gaarooyinkan gaarooyin oo hadda oo gacan ku sameeyso alwaax iyo tuub oo la ilaaliyay. Marka gaarooyinkan aan jeclaa marka aan bulshada soo bandhigo. Maxamuud Cabdi Axmed waa da'yar dhalinyaro ah oo si casri ah u naqshadeeyay qaar ka mid ah gaadiidka isticmaalaan hay'adaha ammaanka. Meel aan ka bartayna waa hay'ad uu leeyahay. Marka waa hay'ad loo leeyahay marka isku dayna waa maahan wax oo meel loo gali maahan. Saasoo ku dhigna. Cabdi Bile waa gaariga badi ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, kaasi oo si maalinle ah ay u arkaan bulshada. Hayeeshee, habnashqadeynta Maxamuud Cabdi waa mid aan waxba uga duwanayn midka ay soo saaraan wadamada soo saara gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada. Qoryaan alwaax waay tubooyin aan la laawleeyo. Waa qor oo wax meel la soo galo ma waa alwaax la habeeyay iyo tubo la habeeyay. Markaas saas ku dhilay. Hayeeshee, isku daygu waa sheyga ugu muhiimsan ee soo saari kara hal abuurka ku keysan qofka. Inkastoo lagu kala duwan yahay u bareeridda in loo sahay qaato soo bandhigidda hindise maangal u ah dal, dad iyo duniba kuna faa'iidi karaan. Hindisaha iyo hal abuurka waa haybad uu Ilaahay bixiyo. Hase yeeshee, Maxamuud Cabdi Axmed waa da'yar dadaal badan muujiyey soona saaray hal abuurka aad u jeedaan. Waase muhiim in uu helo garab istaag ku aadan si uu u soo saaro mid intan ka ballaaran. Waxaan jeclaalahay an ahaan. Maxamuud Cabdi Axmed oo aan kala sheekaystay hal abuurkiisan ayaa ii sheegay in uusan marnaba dheg jalaq u siinin fariimo uga imaanaya dadka, kuwa oo u muuqday mid curyaaminaya wax soo saarkiisa cajiibka. Waxa uuse ka yiri: gaarooyinkan marka wax shay horta oo niidad adag keensata waa shay la iska sameynayo maahan. Horta qof aanay horta dhowr ay dhaheen marka waxaan iska joojiyaan martiye ay jirto. Maxamuud Cabdi Axmed iyo kuwa la midka ah ee ku nool Soomaaliya waa fursad muhiim u ah dalka iyo dadka, waase haddii ay helaan garab istaag ay ku sii dhiiran karaan soo saarista kuwa ka sii ballaaran wax soo saarkooda macmalka ah ee ay maanta haystaan. Abdulqadir Maxamed, CBA TV, magaalada Muqdisho. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanid.